بسم الله الرحمن الرحيم. لمن شعب الصوماليات مركز تي جوران كسلام سلام تسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن شركة جرايد وقبتي أنك هلا يا شيزكي لسه هيدوان أو كسب سنة شدال كصومالية. سيد الله سعطان شلي أم باور باين تا حلقة ورحلي نشيز وزيركي بتروك على جلي شركة ليرا كوستلاي شن إيه تمن كي فبراير وحن نوشة شيء كاس إنه جرو شركة كوستلاي مركي كوكورتي كوبايسي ويب سايت كده كهر ما أنا نوجين أو شركة داس أي باهيسي صوت أي شركة وباهيسي نوحيها إن أدون كوبايسي سو إن دولة الصومالية شيء لقى شيء سي أي شركة ده هو وين الشدال كخضاه وتر تمان كونتراكاس أم هشيس كاشدال إيجا لسيي مركي أصاب هشيس كأيو وزير كحلي أو شاقي إنو جيرو هشيس كاس أو نعدي إنو أدري مدفعينها مدحليت كي سيدة مادي محمد عبد الله فرماجو إن هشيس كاس الساقعة لقالو حبت أن هلي إنو دادك كأبلو هشيس كا إنو شاقين وحاوايا إن حرمكستا أم عيركستا لقاتي لبا مليون أو دولار oo lagu magacaabay bonus ama wax la yiraahdo dawladda in la siinayo oo ogeyn ila hadda meel ay ku dhacday oo ah 4 milyan todobaada eel la sheegay markii lagu dhufto ila milyan oo dheeraad ah oo dadkii howlahaas dhinaca Soomaalida facilitate gareen ama sahlayay jeebka lagu riday xogta aan hayna ila hadda waa 16 milyan oo dollar waxaa lagu bixiyay todoba ceel shidaal oo kuwii ugu muhiimsanaa dalka Soomaaliya dabcan shirkadda Coastline ee taqaanaan hore waxaa loo oran jiray Soma Oil waa shirkad ayada dhanba 2013kii la sameeyay loona sameeyay arrimaha Soomaaliya oo kaliya shirkaddaas yar waxay sii iibin doontaa xogta iyo heshiiska ayay waxay ka iibin doontaa shirkado ka waaweyn ayaga oo laga yaabo markaas inay ceelasha qodaan alaashaasna ku caysa badalkooda balaayiin dollar oo dadka Soomaaliyeed hantidoodi iyo dhalkoodi ah intaasba waxa doortiin ay waxa xilli kale guur lagu jiro doorashadiina ay ka dhimantahay hor cisho in arintaas lagu dhaqaaqay sida uu wasiirka cadeeyayne oo madaxweynaha hore ee madaxweynadkiisa dhamaaday ee haatan u taagan tartanka xilka madaxweynaha oo arintaas ku lug leeyahay walaa oo inkiray waa caadi lagu yaqaan wax walba inta amro ka shaqeeyo sameeyo hadhowdiin oo inkaro laakiin midaanu kuwii la isaga harayay ma aha sidaas daraaddeed shacabka Soomaaliyeed xogtaas horta waxaan uga mahadcelinaynaa oo nala wadaagay shirkadda Coastline ee dawladda Soomaaliyeed ama kooxdii waxa soo saxday nooma aysan sheegin dalkeenna waa hodan waxa ka buuxa kheyraad waxa ceegaaga macdan iyo shidaal iyo gaas iyo nooc kasta ah laakiin in la xado ama la dibindaabiyo ama dadka Soomaalida aan looga faa'iideynin ama oo lagu noqdo jahiim ama jahannam oo lagu noqdo marna waxa rabnaa inaan ka faa'iidno sharciyada loo sameeyay abraaciya loo abuuray in dawladda federaalka iyo dawlad goboleed wada jira iyo dadka Soomaaliyeed oo ka warqaba arintaas meel cad lagu sameeyo taariikhda ma dhicin Soomaaliyeed kama dhicin dal kale adduunkana kama dhicin in heshiis intaas la'eg oo todoba ceel shidaal balaayiin dollar ay ku kacayso in dal shisheeye lagu saxiixo si uu Maleysiya loo saxiixo iyadoo hanti dhowrka uu san joogin xiraalintii ay san joogin garyaqaankii guud uu san joogin xukuumadii gudigii wasiirada loogu talagalay arrimaha inay wada hadal ka galaan ay san joogin dowlad goboleedii waxba ka ogeyn ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta iyo madaxweynaha mudduxleedkiisa dhamaaydana ay ka kala carareen laakiin wasiirkii oo sheegay in oo arintaas madaxweynaha la ogaa wuxuuna caadaystay sidaan hore u sheegay wax kasta inta in kiro oo asaga yahay ninka diray Soomaalida taas inay ka daashay ayaa hadda muuqata waxaan rabnaa marka oo aan dalbanaynaa tallaabooyin soo xigxiga in la qaado in talaab oo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ka qaado cidii falkaas ku lug lahayd hadday tahay guddi iyo hadday tahay wasiir intaba labo in xogta iyo macluumaadka ay hayaan gacanta dawladda lagu soo celiyo oo hadda laga soo bixiyo gacanta dadkii isku dayay inay luunsadaan arintaas iyada ah waa in hanti dhowraha guud iyo gariiqaanka guud
arintaas ka soo saaraan iyo xukuumadaba mowqifkooda ay cadeeyaan si shirkadahaasu aysan hadda ka bacdi suuq u sii geynin oo shirkado ka waaweyn aysan ka sii iibsanin heshiishadaas oo ay cadyihiin heshiishadaas inay yihiin kuwo buray ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay in baaritaan lagu sameeyo hantida laga qaatay shirkadahaas, laguna soo celiyo ama ayaga loo celiyo maadaama ay bixiyeen, maadaama heshiiska la burinayo, ama lagu soo celiyo maaragtay waana cadaad doontaa shirkadahaasu. Waxaa shaki iga jirin in ciddii lacagta ka qaadatay ay ayaga dacweysan doonaan oo ay dabageli doonaan, hadday tahay madaxweyne hore, hadday tahay wasiir, iyo hadday tahay guddoomiye intaba. Hantida ummadda Soomaaliyeed waa maguuraan, waa dhaxal dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Waan aaminsanahay in la soo saaro shidaalka, waan aaminsanahay gaaska in la soo saaro, waan aaminsanahay macdanta in la soo saaro. Dalkeenu waa hodan, dadkiisana looga faa'iideystayo, laakiin luug mugdi ah iyo meel qarsoon ma aha in arrintaas iyada ah lagu sameeyo. Sidaas daraaddeed annaga shantii sano soo dhaafay waxaan u taagnay, aan u taagnaa doonaa inaan ilaalinno hantida dadka Soomaaliyeed, aan badbaadinno hantida qaranka, oo aan ilaalinno kuwa isku dayaya inay la dhuumaalaystaan ama ay la tuugaystaan aan ka hor istaagno. Sidaas daraaddeed mar kale ayaa ugu baaqayaa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda xilgaarsiinta inay arrintaas tallaabta degdega ay ka qaadaan. Waqti ma harin, sida ugu dhaqsaha badan hantidhowrka guud iyo garyaqaanka guud iyo dhammaan heshiiskaas la isugu tago sidii loo buri lahaa. Waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegayaa maxamed cabdullaahi farmaajo shan sano uu soo qabtay, markii aad dooranayseenna waa in siray shanta sanana xukunka xatooyo iyo sir iyo musuqmaasuq iyo kala talisana uu ku joogay, iyo inuu ka been fariimo, ka been sheego waxa uu asaga bilowgeedii dhammaadkeeda leeyahay. Maanta inii kala caddaatay, maantaad kala ogaateen, haddaad tihiin xildhibaan, haddaad tihiin senator, ha ku logoynina. Dadka Soomaaliyeedna waxaa loo baahan yahay iyo dalkiisaba in kooxdaas u eg qowleysatada ama maafiyada in dalka laga wada badbaadiyo oo aan dhammaantiin ka badbaadino. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.